haweenkuna ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ida almar'atu ayima imraatin maatat wazawjuha canha raadin dakhalat aljanna, raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi haweeneeda dhimata iyaduu ninkeygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxa uu ku yidhi dadka diinta ila dadka salaada tukada albaab bay jannada ku leeyihiin layidhaa baabu salaa, dadka soonka laazima albaab bay ku leeyihiin baabu rayaan layidhaa, dadka sadaqada bixiya albaab bay ku leeyihiin baabu sadaqa layidhaa, dadka jihaadka u dadaala albaab bay ku leeyihiin baabu ljihaad layidhaa. Abuubakar baa yidhi biabi anta wa ummi ya rasuul allah, hooyadayo abbaayba waan kugu fidayn oo kugu furanaya, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayo looga yeedhay ma jiraa buu yidhi. markaasuu nebigu uhi nacam waarjuu an takuuna minhum, haa way jiraan rag sideedda albaabee jannadaba looga yeedhayo la odhanayo kan ka soo gal kan ka soo gal, way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baa rajay buu rasuulku yidhi abuubakar. Ow abuubakar keliya ka gali maaya sideedda albaabee, waxaa la galaysa gabadha saalixadda ida almar'atu sallat khamsahaa wasaamat shahrahaa waataacat zawjahaa waxafidat farjahaa, hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta wakhtina tukato bisha rabadaanna ay soonto farjigeegana xumaanta ka dhowrsato ninkeegana ay adeecdo, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. sideedda albaab ee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. hadday gabadha laga helo afartaa camal bisha rabadaan oy soonto shanta wakhti oo ilaaliso xumaanto ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo afartaa gabadha laga helo buu rasuulku yidhi, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay abuubakar daba joogsanay la geli doontaa qiyaamaha. waa la weydiiyey nebiga saxaab gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku haweenka muminaadka ayaa xuralacaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi. caaisha weydiisay wuxuu nebigu yidhi gabadha muminada ayaa xuralacaynta ka fadli badan buu yidhi. waxay tiri maxaan kaga fadli badanay, waaba xuralacayn oo ilaahay baa sameeyey nuur baa laga sameeyey. wuxuu nebigu yidhi bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna, waxay kaga fadli bateen xuralacayntu haweenka muminaadku xuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan salaada ay tukanayaan iyo raggooga ay adeecayaan. taas fadligiina iyo masabkiina diinta islaamku meel sare ayna dhigtay. nin baa nebiga u yimid oo yidhi dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay horey horaanba. wuxuu nebigu yidhi hooyadaa haddana haddana hooyadaa haddana haddana hooyadaa haddana haddana aabbaha buu rasuulku yidhi. dhegayso gabadhayda muslimaday, diinta islaamku hoos kumay dhigin xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagi kor bay u qaaday kor bay u qaaday kor. sayidina cabdullaahi ibnu cumar buu nin u yimiday, lacala hada alxadiis waa marfuuc weeyaan, cabdullaahi ibnu cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi yaa ibnu cumar, hooyaday ii dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, carafa ayaan geeyey, xaqeegii ma guday mise ma gudin? wuxuu ku yidhi xaqeegii kugu lahaydood guday iska daaye, maalinkii ay yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysa inaad ka siibatay maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi. xaq xaqiina waad leedihiin, xaqiina diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimadey. dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baa tahay, muminad baa tahay, waxaad ku danyataa dadkii haweenkii ilaahay adduunyadan u raalliga kaga noqday waddadoodii. mar maryan binta cimraan ku dayo, aasiya binta mazaaxim ku dayo, faatima binta maxamed ku dayo, khadiija binta khuwaylad ku dayo, dadkaasa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay, sida waxa uu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasalam, haweenka ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. afartaasina waa maxay? waa maryan, waa nebi ciise hooyadii, waa aasiya weeyaan, waa aasiya guriga fircoon bay iyay degganayd, halka beytka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa ilaahay ku caabuday aasiya. faadumana waa ina muxamedo tacab iyo rafaadu waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka saay qaadatay, waa khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa khadiija, qof ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana khadiija ahayd. diinta islaamku meel sare ayna dhigtay. raabica ayaa la weydiiyo, lagu yidhi raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday, nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa? la yidhi waxay tidhi gabadh xikmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhallabay tidhi.
سبحان الله عقلك وعجيب عقلك الله إنه هجيو بقردنا أنا كم بعد الله إمامي دنا أنا كم بعد الله نبي دنا أنا كم بعد سربي دنا ودلله بيتري سعد عقده ملاه الله هنا فهم سيو خير الكلام ما قال ودلله إلهي دين تابو نسي أصلا نمذا دين تاينا نتكسنو أو نعمة دا أو أرقنو نعمة دا أو أرقنو ونعمة دا أيا الله دوني أولا ليال